asalaamu calaykum soo dhawaada akhiyaarta waa mar kale ayo muuqaal cusub waana saaxibkeena cusmaan isku soo noqod wanaagsan mar kale alxamdulilah waynu soo ceedaysannay waynu soo gudannay waajibaadkeennii muddana waana kala maqnayn war badan ugudambayntii waanu soo noqonnay xaggii aan kasii wey doonnaa filmaantii aad uga barateen janaalkan maantana waxaan idiin hayaa filim kaloo aad u xiiso badan ka duwana kuwii hore war badan waxba maahee daawasho wacan فيلم كقصيدة سنحكو بلعبنا إذا جبر إمر لو مجابو أجونا أهلنا الوالد كذا يلا بجبر يويل إذا لا دشاي أبيه نو يحمد آد وجعل مت كمل كبداه أو جارلوت لو مجابو جا سابتون أيتها إن إمر يويل كل شيء يه إنك وعدت يلا حتى نحن وركنا إمر وكسو أن جاب إدلا حاجة سن إذا جاب شال سكلي جيد لا شيء كيس سن كذا مستقبل ك كا أو كابتن سنيك لو مجابو شيء كذا سه وأكلي أول ملأ أول يدو سجرو ذي بوسو نقطة أركيس ولا شيء جارلوت ودي بوسو نقطة waxbarashadeedii soon dhamaysa school sida caadigaas aabaheed aad un cabaagabadhaan kuleeyahay bal iddada caawi cuntadana la kari hase hatee walaasheeda jaarloote xaggaas hab isku siinayaan maadaama muddo farbadan ee isugu dambaysay ka wada sheekaysanayaan in isbedel uu ka muuqdo mid kasta oo iyaga ka mida ah habeenkiisii xaggaasinaay ku wada sheekaysanayeen labadooda ka wada hadlayaan arrimo ku saabsiisan buuqorow maadaama emily ahd mid aad ugu fiican arrimaha ku saabsiisan gabayada walaasheedna ay aad uu dhiirgelinayso emily inay bilawdouqrwmliisgayiyagoousii socdaygoobaha ku caabudaan emili ay gaanayso in jaceylkeedii kabtan sniiki uu kusoo wajahan yahay dalkooda dagaalan uu dib ugu soo noqday iyagoosi yimaado goobtii kiniisadda ahayd xaggaas ay ku baranayso nin waiteman lagu magacaabo kaasoo meesha qudbad ka soo jeedinayay kasoo bixiise saddexdaan walaal oo meesha kuwada sheekaysanaya ka wada doodayaan qudbaddii uu jeedinayay ninkii waidman ahaa hase hatee isla isagiiba xaggaas ugu soo gelayo maqlayana in isaga ay ka hadlayeen iskunabaraya meeshaas gabdhahaan dhinaca kale wiilka la dhashay saddexdaan gabdhood isna u yahay mid la sugan asxaabtiisa cayna odgu qaadaya goobtan kiniisadda ah ku tilmaamayan inay keliya tahay goob dadka lagu maaweeliyo qol kamis gurigaans ahayd isla ninkii widman ahaa xaggaas uuu soo galayo intaysa goobtaa joogeen master widman uu yahay mid aad u kuuraya emily u muuqdana mid yara wax dareemaya habeenkiisa ana iyo emily oo meeshaa ku wada sheekaysanayay ka wada hadlayaan bixitaanka ana maadaama iskuul ay wax ka barraabtay u socotay meeshiina ay ka dhacayso macsalaameyn qiiro badan ay la socotay emilys oo walaasheed uga sheekaynaysay sheek caruureed leedahay caruur mi hadda kadib igala tag sheekada xaggan uga tegaysa habeenkiis labadan walaalo oo wada jiifay emily ay walaasheedudiinayso in hooyadood ay u xiistay hasaatey aana ay leedahay inayba kusoo hadal qaadin arrimo ku saabsiisan hooyadood maadaama beri hore ay geeriyootay haatan kadibna xooga ay saaraan nolosha kusoo wajahaan jacayl waxbarasho iyo caruur dhalowg isla habeenkaas emily ay arkayso walaasheeda jaarlot oo la sheekaysanayso ninkii waadmaan ah maadaama gurigood u ku noolaa alaabna la dhaqayay arrinkii aragta darteedna labadan walaalo eyn kuwa kawada doodayaa iyada iyo waadmaan waxay ka wada hadlayan maalinkiiisi xigay bannaankan iyagoo koox ay ku baashaalayeen saddexdaan walaala yihiin kuwa ka maseer siisan waydmaan u caawinayay gabar mareeda meel ugu dhigtay iyagana ay moodayeen in howl kale ay wataan xabeenkiisi ay xaggaas ku wada baashaalayeen aabahooda uu tusayo maaski ay isaga iyo hooyadooda dhimatay kolka is guursanayeen haddii aad ahaan isugu keeneen isagoos xaggaas kaga tegay ee yihiin kuwa ku wada ciyaaraya maaskigii meeshaasna baashaal qabsanaya isku dhidhiibayeense emile kolkii la soo gaaray maaskigii uu ka dhex hadlayo ruuxaantii hooyadeed iyadoona sheeko cabsi ah uga sheekaynayso waana kuwa aada uga baqaya sheekadaas ugu dambayntiisa maaskigii uu yahay mid ku dhegaya gabadhan awooda weysana inay iska fujiso hase hatee qaar kamida koox iyihien kugu caawinaya ugu dambayntiis a ka fujiyeen aabahoodna oo meeshaas yimaaday weydiinaa wax meesha ka socda waase kuwa aan jawaab siinaynin maalinkiisa xigay emely intaysoo qaada maskigii ku duugaysa dhulka balaayadiisna xagkaas uga soo tegaysa intaas kadibna ay sagootinayeen walaashooda jaarlote oo dib ugu noqonaysay dalka biljimka maadaama xaggaas shaqo macalnimo ee ka heshay maalinkiisa xigay emely iyo walaalkeed oo meel buuraha ku wada sheekiysanayay u kuso

maadaama jharlote ay walaashood tahay sida taasna ay ku tilmaameen iyadoo sa aragtay taatuug kaaqornaa gacanta ka baqayso in aabahooda taas uu ku arko dhibaatana isaga ay ku tahay kusa leeyahay in xurnimo ay ku qasbiyihininay ku noolaadaan waana kuwa ku qaylinayaa xurnimo ayaan u baahan nahay gurigiisa ay kusoo noqdeen walaalkeed dhiirgelintiisana ay qaadatay bilaabaysaa in wax ay qorto aabbaheedsi oo u yeehay kuleeyahay in hadda kadib waydma ninkii ahaa uu bari doono luuqadda faransiiska isla wakhtigiina loo bilaabayaa cashiradii gabadhaana ay luqadda faransiiska kula hadlaysa ninkaan وحنا كشيء جزا إلهان إيو حيابان إيه مسيحين إيه, إيه كنيسة صوا لو آذو وحنا إيه إيه كوس كده غالي يبقى لغة دي فرنسيس كا عند كذي بس ولا الكيد لو كلن تي وشيء جزا أرنك يجد إيو مستر وايت من دحمري إيه قوس كنيسة دي مركلة فوضي ذي ويل كانوا يعمد إذا هان عمل وياه ريا ثانى آد وحنا جينا وذات ذات كوشاجي ماشى قط بدك كجي كيس حاجة سنك عشينا إيه دادود درس ولا الكيد يعني سوك حسسي ولا عشيان وني ما نسوي كان أو شيء يا بلايس إيه ان عبيين ولا شيء يا حاجة سكو قصب ينا إن هالقاب قع كسيسو يدو سدي مركه ان يسبا بلاي دي أرنكاس إيه داد جودا نيار هناك كان gacanta ugu qoran yahay taatu kaasoo sheegayana xurrima ku noolow gna labadooda dood ka wada bilaabaya uguna hanjabaya in aabaheed uu u sheegi doono arrinkan kusa leedahay orod haddaba u tag habeenkiis labadan walaal oo mar kasta magaalka fooda ka wadi jiray imaanayaan guri meeshaas ku yaalay waana kuwa basaasaya lamaanay nin dhallinyaro ahaa iyo habar waayiil ahayd oo isqabay ku xamanayana in ninkaan habartan waayiilka uuu aroosay keliya lacag hase ahaatee ninkii uu arkayo intay meesha ku sugnaayeen meeshiinay ka dhexayso waryaakabtieda arkay kasoo wada carrayaan halka ay uu lahaa ninkaan iyo isagana يهين كوا برسانا يا وغدا بانتيسا نسيبونا كاسو بدباد يا مالكي سوحكي قبدان اركيسو انو يا مد عباد تراكيس آت هالي اه واسي مد دي هو ويل كان انت كدو نسيدا عادو واحيد انتا يبوري ما ديان ماشاس كد دي لوما يا سو ويل كان والاشي دو واركيو يدو الله شاكيسي نيسا نكي مسر واد ما ويدينا يا يدا إيه نكاس fransiiskau baro hase hatee taas wa waaminaynin xaggiisu ay ku wada buuqayeen ninkii habarta waayeeshaheed lacag darteed u aroosay arkayo mar kale waana kuwa meeshaas kasoo wada cararaya hase hatee toogtaan wiilkaan uu dhulka ku dhacayo walaashiisna ku dhahayaa orod ka faka meesha gacantan u galaya ninkii iska lahaa guriga maalinkiisa ninkii gurigaa iska lahaa uu usoo dacwooday aabahood xaggaas labadooda lagu garaacayo gabadhaana la weydiinayo wax meeshaas ay ka qabanayeen iyo iyada in ayla socotay waase mid aan waxba u sheegayna aabaheed arrinkaas darteedna uu sababay in wiilkaan laga fogayagura guri kaloo cidlahana lagu xero aadna emili taas uu murugelinayso maadaama saaxibka iyo walaalka keliya haysatay haatan laga fogeeyey muddasi kadib ay cidlootay gabadhan maalin iyadii maclinkeedu meeshaas roob ugu onkoranayay maqlayaan dhawaqa badda aadna gabadhan ay taas u farxadgelinayso ninkaasi oo mar badanba gabadhaan gaadayay xaggaas fursadka helayo uga sheekaynayna qofka uu yahay nin daacad ahna yahay maalahaas iyada lafteeda oo gaadgaadiisa ninkaan xaggaas ka wada bilaabayaan sheeko maxaa noga galal yihaahdo subaxiisi emili oo abaeed u yeeray u sheegayo in hadda kadib aaa أكيد مجال كان نقدم بلجف وجيد دانو فعل كي بس عصيد أوسم يدرتيد أجي أو أنا إني يذن هبين كي لقبني ولا الكيد إيه لسعوتي. أنت أكيد بس كبير أنا أقدر ووري سي حاجة ولا الكيد ووي بعنا جو وأنا كوه مع سلامين إقير كوجرتو إش كل دافع يا كورس أنتو مش كتيرين ولاش تودي بيا ورقة وسجا أوسا قري إذا نسيت أكل أودي بس ورقة جبي ولا التنمو قرينا هاي هبين كي سي إذا أبيه ديدت دي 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 دي. مستر ويد من لوسي حاجة كود عشيان العبها ندغي سي حاجة ووي بعنا جو نيكي كتكاد يكبدان كبدينا alaabta iyidan ay soo dhaweynayso balse uun lahaa keliya dan kale muddasa ka soo wareegatay kadib keliginynooleed gabadhan haatan iiba heshay jeceyl aad u qiimo badan iyada ay macalinkeedin i yihiin kuwa aada isku fahmay maalinsi emily oo guriga nadiifinaysay arkaysa walaasheeda jarlot oo kortaagan gurigan dib ugu soo noqotay taasina ay aad u burogelinayso maadaama iyada iyo jaarlot ay haayeen kuwa yara snaceb arrinka aabahooda darteed maadaama iyada uu ka jeclaa subaxiisa xaggaas ay ku wada quraacanayeen jaarlot ay walaasheed weydiinayso heerkay ka gaartay luqadda faransiiska ku hadalkeeda iadoose marka hore diiday inaysan doonayn inay ku hadasho luqadda aabaeed ku

أنا الباب كا حساته يهمد عن جبهة كفروين إسق ويليبر أن مخلجيء من الطائيرات وحناقيس الصبح قبل أن كل هذا هاي إن أبوه جورو كواسمي مرتين كواسبنت أنا إن الطائرة إسا. يسق حساته تأسيد دين يسق ما دام أيها الكل كبر كفكر يسق جعل كيري هبرتانس يهمد قبل أن أبوه ديو شيجو دون دي إيه كل هريان

ku gato bakhtigii wuu cabi jiray kurigiisii dib ugusoo noqtay markale soo baxsanaysa maaskigii sixirka ee hooyadeed ruuxaanteeda ka dhex hadlaysay wejigana kashanaysa maalinkaisixiga ninkii jeceylka ku adkeeya u yahay mid markale baraya luuqadii ay baranaysay cintaas kadibna labadan walaal u imaanayaan aabahood jaarlotan ay ku leedahay inemeli ay u raaci doonta braseles xaggaasna waxay ku bara doonto aadna taasi ugu farxayo arigaas uu maqlayay macalinkii gabadhaan weydiinayo in mid aan e run ay tahay ku leedahana in xaqiiqi tahay isagoo se wax ka weydiiya bawaagtii ay qoraysay meeshaay u marayaan ku leedahay in gabahabisa waase mid ku dhiirigelinayaa inay tahay gebar ku fiican middaa jawaab si aysan siinin xaggaas kaga tegaysa ka horse subixiintaaan la gaarin maclinkan uu gebirhaan walaalkeed u diibaya warqad uu ugu tala galay inuu siiyo walaashiis isagoose u yimid si warqaddaas uu siiyo kalana furana maadaama masaaxiibo ay ahaayeen arkayo in eraya jeceelay ku qornaayeen walaashiina ay goor hor ka qarisay in iyadaa iyo ninkaan jaceyl uu ka dhaxeeyey waana mid aanan warqaddii u diibin walaashiis halka maclinkiis oo jawaab ka sugaya wiilkaan isna u yahay mid baadigoobaya balse weysan meel kasta uu teganahei meesha u joogo iyadoo sela gaaray subaxii ay gabadhan u safr lahayd biljim gaarigeedna sii raacaysay ninkaan jaceylka haatan uu ku boqboqoy iskudayo in gabadhaan uusoo dhawaado hasaate walaalkeed uu istaajinayo kuliyaana in warqadii uu siiyey hasaate waxyaabihii ku qornaana ay diiday inay akriso sida taasna jaceelkii marki hore uu ku adkeeyey uuba ku waayey walaalahaanse oo ugudambaynta yimaadee dalka biljimka subaxna xaggaas ku wada quraacanayeen helayaan fariin uga timid aabahood sheegaysana in macalinkii waadmaan ahaa uu u geeriyoda caalul xanuunqmq

بس ايه تعمد كدي ليسا حنون درنس او هاي وليها ولاش سيني اسكا عفسو قلط او يدكا قلن او جيرو بس ايه تعي يدا ميت تاان فهمينين حقي سيكا تكتاي مغشان عبوه قيلنا يدب نو قصو اركيس ولالك دو ميش اسكو جيريو داي هابيهد ان ورقدان او قدل بداي ان اياد او سيو قولي سيكا سفوقات ورقدين كالفورتاي اخرين ايس قرالك جعل كيدي جيريو داي يدانا قرار ولالك دو بنتا جعل كيدي هورنا او ادو ديرجلنا يي ان قرائي نو قطو حقور ديدن maadaama arrinka aad ugu fiicnayd walaalkeeda oo la-aasay kadibse wixiy markaa ka dambeeyey bilaabayso in jeceylkiiyadan soo maray ee buaag ka qorto habeen ii maalinna isku howlaysa maalinse walaashie jaarlooda oo aragtay akhristana wixii ay qortay aad ula tacjabayso wax ka weydiinaysana sida ay waxaan ku qortay kusa leedahay in laabteeda ay ka qortay intaa kadibna ay tahay mid daabacaysa kabiyadii faraha badnaa ay qortay dadkii magaalkan yiheenku aad u soo dhoweynayaa guulna ka gaartay middaa farxaddaas darteedna aabaheed u yahay mid uu qabanaya xaflad uu gabadhiisa ku sarfayo dadkii ka soo qayb galana hortooda ku leeyahay in gabadhan tiisaa muddo aad u fara badan uusan fahmi jirin maadaama uu islahaa waa gabar waxba aan tiraynin guushaan ay gaarta darteedna caawa uu jeclaan lahaa in hooyadeeda ay joogto emilyna ay tahay mid aada ugu farxaysa hadalladan ay muddo fara badan aabbaheeda ka maqlin farxaddiisa ayaa katan badisee habeenkii roobda-ayay bannaank kusoo baxaysa meeshaasna isaga baashaalis kaligeed gurigiisa dib ugu soo noqotay gabadhaan roobkii kudaa darteed ay ku xanuunsanayso haatanse ay tahay mid walaasheedii jaarlote uga sheekaynaysa ae bogan ku qortay taana qiso jeclooyda ku dhacday uga dhacaysana in iyada iyo master widman ay haayeen kuwa aad ku jecel sidoo kalena ka raargelinaysaa in ilaa ay yaraantoodii u maleen jirtay in aabahooda uu iyadan aada u jecel yahay hase hatee ka gadaal ogaatay in keliya dadaalkeeda wuu ku jeclaa filimkana waa mid ku dhammaanaya emili uo xanuunkii hay darteed u geeriyo taana aada ugu murugoonayaan reerkoodii kuna mahadsani daawashadaada waxaynao balnaa filimka leh waa cusmaanoodan leh soo noqdanjaaw